waxaanu saaka ku yeelanay shir beesha caalamka iyo deeqbixiyeyaasha caalamiga ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya wasiiradihii kala duwanaa ee qorsheynta cadaaladda ganacsiga arrimaha gudaha ay ka mid yihiin ay ka soo qayb galeen iyo waaxyaha kala duwan ee dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle gobolka Banaadir waan kaga hadlaynay shirkii bilaha ahaa mashaariicda horumarinta Soomaaliya iyo sida loo maamulo iyo sida loo dardargelin karo waxaa maanta noogu muhiimsanaa inaannu ka hadalno afarta tubood ee waaweyn ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ansixisay arrimaha siyaasadda loo dhan yahay dhaqaalaha arrimaha bulshada iyo amniga waxaanuna ku dhiirigelinay in wax kasta oo taageero ah iyo wada shaqayn ahi loo soo maro tubaha siyaasadda ee kala duwan ee afarta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka hortabinta u leh golaha wasiiraduna bambixii inoo soo dhammaaday labadii cisho u dambeeyey lagu ansixiyey la iskula qaatay aad bay u fahmeen waxayna diyaar u yihiin inay nagala sheekaystaan aan la wadaagno sidaynu ku wada shaqayn lahayna loo sii horumariyo.